sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Qatar News Agency waxa is casiray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Sheikh Abdullah bin Masar bin Khalifa Al Thani oo is casiladiisa uu gudbiyay Amir Sheikh Tamin bin Hamid Al Thani Sheikh Abdullah bin Nasir bin Khalifa Al Thani ayaa kamid ah xubnaha qoyska xukuumadda dalka Qatar sidoo kale amirka dalkaasi ayaa aqbalay is casilada wuxuuna ra'iisul wasaare cusub u magacaabay Sheikh Khalid bin Khalifa bin Abdul Aziz Al Thani sababta uu xilka uga tagay ra'iisul wasaaraha hore ee Sheikh Abdullah bin Nasir lama shaacinin kaasi oo ah 26 jir waxaana xilkaasi loo magacaabay 26kii Juun 2013kii sidoo kale waxa uu sanadihii 2005 ilaa 2013kii ahaa wasiirro dawladda wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Qatar xilal ka sarsare ee Qatar waxa qabtay qoyska boqortooyada oo dhaxal u ah iyadoona uu wareegtay ku soo magacaabo amirka Abdirashid Mahamud Mahamed, Warka Television K-Star.